madaxweynaha somaliland muuse biix cabdi oo ka hadlay munaasabada 82 guuradii lasoo noqoshada xornimada somaliland ee 18 mey ayaa markii ugu horreysay ka hadlay ciidamo loo sameynayo marinbiyoodka badda caasa kuwaasi oo ilaalin doona marinbiyoodkaasi waxaana iska kaashanaya wadamo badan oo ka mid a kuwa geeska dhowaan waxaynu maqalay in la samaynayo ciidamo nabadgelyada badda caasa waxaan la yaabanahay ragga istaraatiijiiska ah ee fikradda leh ee ama ciidan ama siyaasiin ee gobolka ka tirsan ee doonaya inay badda cas nabadgelyadeeda xoojiyaan ama ay iska kaashadaan ee somalilan oo leh inta ugu badan dhinaca afrika marka laga reebo meelaha yarir qaar kulud dalka ugu badan ee badda cas leh xeebta ugu faraha badan 800 kilometer oo xeebta badda casa somalilan baale somalilan marka laga tibi garan waayo ciidamada badda cas xaggeebaa loo wadaa miyaa laga maarmi karaa intaa mise somalilan cid baa xoog kaga qaadsa xuquuqdii dalkeeda ugu sarreysa waa arrin la yaabi waxaan leeyahay haddii la abuurayo iskaashi badda cas ku samaysan somalilan ka wadi kartahay diyaarna waa nagu nahay inaanu cidowga nabadii kala shaqeyno aqbali samayno inaanu ka maqnaano geesta kale madaxweynaha somaliland muuse biix cabdi waxa uu fariin u diray madaxda soomaaliya oo uu sheegay inay ku howlan yihiin waxaan dhacayn oo ay ka mid tahay midnimo waxaanu madaxweynuhu tahabaaxay in somaliland ay jirsatay muddo ka badan 28 sano dibna aanay u noqon doonin ragga maanta muqdisho ka taliya ee farmaajiya khayra waxaa lagu sheegaynaa aqliyadooda 28 sano ayaa labaadba kala maqayay dadka maanta nool labada dal ku nool qofka kontir jirka ah ee somalilan jooga wuxuu ka hadlaysa iyadoo somalilan dagaal ku jirta oo iska xoraynaysa koonfur harimadii iyo khasaare ka gaaray waxay kusoo ceshatay xoog iyo dhiig iyo waxay hantilahay ugu hurtay ninka maanta muqdisho jooga kontir jirkii maba yaqaana somalilan midnimadii horena ugu xusto carruur uku ahaa wuxuu ku qanaadaystay soomaaliya iyo soomaaliya u dagaalamaya iyagay waa kala maqan dadka maanta muqdisho ka taliya waxaanu leenahay intii ay gaarsiiseen dhibaato soomaalilan 30 sano midka ahayd waxa ka culus oo ka hawl u badan oo nagaga khasaaro badan 28 kaynu kala maqnayn ee aad caalamka lahaydeen ma xoroobi karaan ma ictiraafayno waa qayb naga mid ah ma caqlibaa maanta lafta kala bogsatay la iskuma kabo dadka 30 sano kala maqnaa waa ayaa cidla waan isu gelayan qasabaan isu keenaya danta somalilan iyo afrika iyo geesa waxay ku jirtaa in labadaanta ay noqdaan labadaba xor oo waa oo soomaali labaduba ah somalilan waxay door bidaysaa in mushkiladda ka dhaxaysa somalilan iyo soomaaliya 28 sano oo ay kala maqnaayeen iyo 10 sano oo dagaal oo wadiid badan ku daatay in mushkiladda maanta lagu dhameeyo hal labada somalilan waxay waayeen aragta riiqda colaadaha iyo dhibaatada colaaduhu leeyihiin sidaa darteed waxay kula talinaysaa ragga maanta muqdisho ka taliya iyo kuwa la aqliga aba in la galo sidii si nabada mushkiladan labadan uu kargu lahaa eelmo ay u noqon lahaayeen labadaba xoran walaala ah dadka isugu dhow waada baayac mushtareeya wada noolaada isu xiisa inta colaad iyo fidlo laga dhex wada wadado somalilandna cidda magan looma ahaa xorriyaddeeda kii ku soo gantay foodana gacan bire wax kaga qabanaysa xalaqa mucaaradta lafusha ka star hargeysa.